hay'adda arrimaha gargaarka iyo bini'aadnimada ee haro ayaa maanta lacag dhan $38,000 kaga qayb qaadatay gurmadka iyo taakulada loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay daadkii bishii afraad ee sanadkan 2020 ku soo rogmaday magaalada Qardho. Waxaana lacagtan oo markii hore ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Mareykanka ay haatan u soo wakiisheen hay'adda haro oo ka shaqeysa arrimaha bini'aadnimada. Yaasiin Cabdullaahi, gudoomiyaha hay'adda haro ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay'adda ayaa lacagtan ku wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadaha Qardho. Taariikhdu tahay 13/5/2020. Waxaan rabnaa annagu oo ah mas-uuliyiinta haro Puntland oo ka shaqa haro ay ka shaqeyso guud ahaan arrimaha bini'aadnimada iyo gargaarka, gaar ahaan meel kasta oo Soomaaliya joogto, hadday wax ka dhacaan ama masaa'ib ka dhacdo ama waxyaalaha dhacaya ay ka dhacaan ay aada uga qayb qaadato. Waxaan doonaynaa maanta inaan ku wareejino guddiga lacag, guddiga fatahaadda Qardho oo halkan jooga, inaan ku wareejino lacag haddii allaydmo laga soo ururiyey Mareykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mareykanka ayaa soo urursay lacagta. Annaguna ammaanahayaal baan nahay, waan soo gudbinaynay. Waxaan rabnaa lacagtaasoo dhan $38,000 Mareykanka ah inaan mas-uuliyiinta halkan jooga oo aad ka aragtaan muuqaalkooda inaan ku wareejino haddii aan la idmo. Insha allahu lacagtaas gacan ammaana bay kusoo dhacday. Dadweynihii qolaaleeda Soomaaliyeed baa soo ururiyey. Annaguna waxaan rabnaa sidaas oo kale inaan la gudoomo. Siyaasi Cabdullaahi Sheekh, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Fa'aad Aflo oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha Qardho ayaa lacagtan kala wareegay hay'adda haro, islamarkaana u duceeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Mareykanka. Waa idin salaamaynaa, waana idin mahadnaqaynaa, waa idin bogaadinaynaa reer Mareykan. Waanu ka gudoonnay hay'adda haro lacagta aad soo dhiibteen oo dhan $38,000 Mareykanka ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idiin saaro miisaanka xasanaadka. Yaasiin Cabdullaahi oo mas-uul u ah hay'adda haro, waxaanu markhaati ka nahay inuu ku wareejiyey guddigii lagalana wareegay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ugu horrayn dadkii lacagtaas soo ururiyey iyo kuwii bixiyey iyo kuwii urintooda ka qayb qaatay. Allah inuu ugu dambi dhaafo meesha ka bixiyeen wax ka khayr badan. Ilaahay inuu u geliyo naftooda iyo maalkooda iyo awlaadoodaba Ilaahay inuu ku barakeeyo. Ilaahay inuu uga dhigo middii naarta xijaab uga noqota, jannada inay galaanna sabab ugu noqota, maalinta qiyaamada miday u aayaan oo ay ku farxaan. Ilaahay ha uga dhigo subxaanahu watacaala. Sidaas uu sheegay Sheekh Yaasiin Cabdullaahi oo hay-adda haro wakiil ahaa, iyo wasiir Cabdullaahi Sheekh oo guddiga wakiil u ahaa, iyo Sheekh Maxamuud iyo aniga oo labadaydaba guddiga ka tirsan. Waxaan markhaati ka nahay lacagta $38,000 oo walaalaha reer Mareykan ay soo ururiyeen. Weliba aniga ay ii soo sheegeen in lacago kale kusoo daba jiraan oo qaybtan ay hore soo mariyeen, qaybihii kalena ay imaan doonaan. Marka aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Lacagta waana soo gaartay. ilaahay waxaan idinka baryaynaa meesha ka bixisa wax ka khayr badan allah idinku bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala meesha ka tabanaysaanba alla inuu idinka tiiriyo, dhul qurba aad joogtaana diintiina iyo dadkaba alla inuu idin xifdiyo, khaatumadiina alla hagaajiyo, waalidiintiina ilaahay cadaabka ka xoreeyo, idinka khaatumadiina wanaajiyo. Cali Dhoole, yara RTN, Qardho.